warjiraba akaro imani ya kala wareege ana waxa sidaha ba copyright ku dhacay laakiin sida ina soo dacay insha Allah waxa Ilaahay kabriya walaal qadarta Allah qulaan wax walba qadar waay laakiin marmarka qaar markii linkiyo lagu soo diro oo YouTube kaaga dhaxdiisa linki aadan aqoon lagu soo diro hada click siisid oo banaanka aad ka istaagtay YouTube kaaga ana igu dhacday faa'iido Amir shalay igu dhacday video la soo dhaafay igu dhacday ki ka sii horeeyay igu dhacday marka wax walba click less kama siiyo marka tuuga soo baxdo oo YouTube ka qaraato wala dadkan waxa waa qab waxay u leeyeen maskax sida wax loo xaday barteen YouTuberada Facebook ay ka xadayaan YouTube ay ka xadayaan TikTok weerada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ana wanaagsan ama bulshweynta ku xiran YouTube ka faa'iisa Amir waadin salaamay sida wada dhantiin inta hor joogtay inta cusub inta gadaalka imaan doonto isku soo noqod wacan oo wanaagsan Ramadaan mubaarak asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida u wada jeedno waxa video soo doobtay dabcan waxaan filayaa xalayto marka anaga saqda dhaxayno ahayd arkulay way jeefay laakiin saakay ayaan videogan arkay walaashay Adna channel in channelkeeda hawada uu ka baxay laakiin sababta hawada ugu baxay ilaa hadana aan safiican aan u fahmin aan la xariiray taas ku day inaan walaashay la xariiro ay kulliiba dabcan marka ayaga habeen u tahay saacada badan ay nooga horeeyaan Malaysia markaan soo kacay dabcan habeen ay u tahay oo maleena bas way jiifin I don't know la kacada uu farin oo dirwaana wacay laakiin islamaanan hadlin insha Allah awada amal markaan barnaamijkan dhameeyo bacdal afur ayaan rabaa inaan la xariiro walaashay laakiin aad iyo aad iyo aad aan ugu xumahay dhibaatooyinka ku dhacay kulliiba YouTube channel qof marka uu sameesto oo dabcan oo waqti badan la galiyo Adna sida wada ognahay up to 500,000 ay maraysay dabcan sidan wada ognahay Adna up to 500,000 ay maraysay bal horta aan yara dhageysano hal iyo labo dhibaatooyinka ku dhacday waana ka xumahay walaashay dhibaatooyinka ku dhacday aad iyo aadan ugu xumahay balse cilada keentay ilaa hadda waa fahmi lahayd laakiin si war jiraba akaro imani dawasho waan laakiin jirkeega wuxuu ii ahaa sida hantideedu kaloo ahaa dabcan YouTube keeda gabadhan sida wada ognahay YouTube channel weyn lehed dabcan waa hantideedu kale waa dhinaca dhaqaalaha ugu weyn kasoo galay sida u maleenaayo hanti hadii ee lehed waxay lehed hantideeda kale ahay tirwaan hantideeda dabcan qofka markuu YouTube weyn leeyahay kale oo YouTube ki safiican ugu shaqeynayo kale hataa uma baahnid marmarka qaar inaad banaanka aad u shaqo doonatid oo YouTube kaaga hadii Ilaahay ku barakeeyo YouTube kaaga kugu filan wax walba ka kaafinayo channelkii caawa loo wareegay baanti ina soo dacay inshaallah waxa Ilaahay kabriya wala la wareegay hoose marka ya kala wareegay ana waxa sidaha ba copyright ku dhacay laakiin sida ay afkeeda ka sheegayso channelkayga caawa la wareegay inu Ilaahay isoo celiyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa alaykum salaam dhammaan asxaabta reer baadduka aad joogtiin waxaan barta qadar waaye ana ooyay wala garway hay because naf intee aad samraa faantin alhamdulillah ilaaha shalisi ma dar ilaahi ah waxa ka barayaa inuu isu celiyo because generalkeegi lama adna chana ahuu kuma qay ahay sawabtan ma ogi alhamdulillah laakin
الحمد لله وحاي وجرؤ في ذي ويال وأول بق كوز شو صاروا يفرية هاي جنالك والله هرت أدنى ولا شيء ذي ودرامي كرا يوتيوب وين أو شمس نكوفرنا أو أد أنت أسكسو شقيني سي أو أد فيديو سو قليني سي ما أنتي هالفيديو مرمر لاو فيديو وأركب جري أو ضد بدن إكو حرناين ضد يوب بدن أو ما أركنو ما شاء الله أنا كبا أكمل أهي إكو حرناين والله كل يوم طبيعي كون رعاه كون سنة كونين and أرتا على ذو إسكت جيران أيامها على يوتيوب جنال هديلا يهور أنا نفتر كيغا أنقول هاللايو أرو يوتيوب كيغا قدي يسكو جرو اللينكيو يسو دعو مارك اللينكياس مارك هدي أتاب تاني إسلام مارك يوتيوب كيغا هبودو كباحا أو باسبور كاغا سبسو قلو إليه أنا كيابان دور مر يودع هذا ساس والله شلا وده بيسي ساس يوتيوب جنال كجده استوديو بيلو مركا قشيت أو حكو صباح عيو وح أو وورنين عمل ينو كلية وح الوسوق الرئي أنت تا مركا ماشي تا تابتنا بناك هذا كتاعن تاي بيوتيوب كنبو وابا كبحلو بناك كتاعن تاي ويا مركا حن هاي حقدن wuxuu leeyahay password ka gali marka aan password ka galiyo oo wuxuu leeyahay adana aan waxa lagu soo diraa code inaad tahay in kal waayay marka xasla ma youtube ka ma la soo weeraroya kos ayaamahan waxa soo baxay waxa lagu soo ataagaya dhinaca waxa laga soo galaa dhinaca youtube ka naftirkiisa aad ku dhex jirtid alo marka wax walba ma la iska ma furo marka lagu oo waxaad ka seen aragtid waa inaad si fiican iskaaga akhrisaa hadda go'aanka ka gaar waxa soo kala du isoo baxo inaan taawin hadii aad ku dhufatid oo banaanka isla markiiba YouTube ka anka baxaysido banaanka istaagsanta way shaqeynaysaa maxaa dhacay oo lagu leeyay password ka cusub soo gali password ka gali code ka lagu soo diro marka wallahi last shalay waa arkay waxaas laba maalmo ka hor way ugu dhacday norma aday weegan kaliya aan waxaan arkay weegan aan dhaymaato isleen inoo weegan oo bilaa like weegor week si hore calaamadahaas waa arkay marka wax laga yaaba adnaay adigana waxyaabaha soo kale in studio dhinaca studio loogu soo diray aad aragtay aad click siiso youtube ka saasawada ugu baxay laakiin code aan lagu soo diraya marka walaalay insha Allah waxaan rajaynayaa in aad youtube ka ku soo noqon doono laakin ciladahaas waa arkaan ayaamahan waxa rajaynayaa in aad fahantin insha Allah soo dhigay ka shay oo hakar ah sida loo joogay jiro khulacdaana magacanta iska khulacda tolba qadar waay qadar dacle waxaan qadar waay laakiin marmarka qaar marka linkiyo lagu soo diro oo youtube kaaga dhaxdiisa linki aadan aqoon lagu soo diro hada click siisid oo banaanka aad ka istaagtay youtube kaaga anay ugu dhacday faa'iido amir shalayna way ugu dhacday wiig la soo dhaafay way ugu dhacday kii ka sii horay way ugu dhacday marka wax walba click less kama siiyo marka tuuga soo baxdo oo youtube ka qaraad khulacdaana magacanta iska u gashay oo hacker ah sida loo joog marka si loo xidhahday khulacdaana way youtube keega oo hacker ah hacker soo batay gacanta youtube keega u gaar sida loo joog hey ogay jiraan kanan hawada ka bixiyeen oo si eega rabaan ka sameysanooyin laakin alxamdulillaah jiraanka hadii dadkaas ay isticmaalayaan arag wili ilaa adwaaba ka weysanayo jiraanka adna heena la isoo baxay adna heena la isoo baxay laakin ki weena ma arkooy markaa wada may ka saareen ma magac ay ka bedeleen waa confused sanay kulli waan waa la ahay jiraankaas الحمد لله شل الله يسي ما تري لها سينا يسوع تري إنه إله يسوع عليه إلهي كبري ما حي إلهي كبري إنه إله يسوع عليه كاسنف بنتي
walaa horta waa runtaa qof dhintaa laga sabraa waana xanuun youtube aad intaas oo sano u shaqaynaysay aad ka shaqaynaysay oo fiidiyoyaal badan kugu jira sidaad noo sheegtay dabcan qof walbo youtube channelkiisa fiidiyoyaal xasuus ah ugu jiraan waa haday ahaa laheed ana hataa fiidiyo youtubekaagina ku jira umaleyna soonka hore inaan kuusoo sameeyey riwaayad soonka ku saabsan aniga ilaahan xarago haddii fiidiyoga marka waxaa waa hawada lagu cunayaa haddii hawada ay ku cunaan weel waa arkayna laakiin channelkaaga dhanaaba la ahay bacdnaay dabcan sidaad sheegtay fiidiyoyo badan oo kugu jira waa xasuus ah oo adiga xasuus badan kugu leh shan sano ka hor dabcan fiidiyo haddii aplaag inaad soo gelisa hataa adigoo xoogaa oo ka yarsaan adoo ka caateysan adoo ka buuran marmarka qaar ana fiidiyoyaasha aan kow marka aan soo gelinaya aniga naftirkeyga 2018ka aan official u bilaabay inaan soo geliyo laakiin email ahaan oo iyo ahaa laakiin marka arka fiidiyoyaasha aan soo geli jiray owl fiidiyo waa iska soo geli jiray laakiin youtubeka waxba ayma shaqeynaynin laakiin markii oo xayeysiinta iyo wixii aan dalbaday 2018ka ahayd marka 18ka wixii ka horreeyay iyo 18ka marka fiidiyoyaasha qaar aan fiiriy anaa isku qoslo ana qoslo marmarka qaar marka way dhacdaa xasuus waa fiidiyoyaasha qaar walaasheediyey fiidiyogaana ku dheeraamaay ka siraan kasoo qaadana waana soo afjaraynaa insha allah laga samra hadduu ilaahay ii qadarinayno ii soo noqdana insha allah insha allah hadduu ilaahay ii kasino ii soo noqdana insha allah waa ka samra dabcan adnaay weligaa horta laysma dhiibo wixii oo ilaahay kuu qoray buu kugu dhacay marka youtube saan u weyn oo kale oo aad way sidoo kale dabcan youtube ii kale waa leedahay hal iyo laba kale waa arkaya marka haddii youtube ba kale aad leedahay at least waxaa haysataa wax aad ku cover garaysid plan b aa haysataa marka qof walbo waxaa u fiican sida adnoo kale plan b inay iska haysto mase plan c adiga youtube laad inaa lahaati mase youtube saddexaad uu kuu fiican yahay qofku u fiican yahay because haddii kaaga weyn oo kale dhibaato ay ku imaato mid kale waa furinaysaa dabcan laakiin youtube cusub markaa furtid xoogaa wuxuu kaa rabaa kobcinuu kaa rabaa hataa haddii dadkii dhan oo adna general jooga ee soo baxa sida kii hore oo u shidnaa uma shidnaayo ma ahaanayo oo uma shidmaayo bcause waqtiyuu rabaa in lasoo kobciyo youtube marka waa sidii guri la dhisaayo kale guriga marka tartiib tartiib in lasoo dhiso waa ilaa oo guriga dhan fuul ka noqdo dhismihiisa youtube channelkani waa saas marka adoo youtubekaaga shan sano soo shaqeysay haddii hal mar hackers intay imaadaan ay kaa jabsadaan ay kaa qaataan oo youtubekaaga weliba adoo arkaysad wax lasoo gelgelinayo sidee noo sheegta dad cadaana wax soo gelgelinooyo dhahday oo marka adoo arkaysad wax lasoo gelgelinayo walaa xiil waay laakiin aniga hawadu waa ka waay waa raadi waa raadi maybe inay magac ka bedeleen ee magacaas ayada fologareyosay arkooso laakiin waxaan ku dhihi lahaa adnaay haddii hataa youtube channelkaaga oo saas aad ku waysay oo adiga le aa arkoosid linkiga at least hataa soo dhig waa la ma arkino waa maxay ahayd linkiga soo dhig dadka dhanaa ma arkino dacwey karaan laakiin hackers marba beela u guuraa waxaa waaye magacuu ku bedelanaa magacaasuu ka bedelaa magacuu ku waala dadkan waxaa waaya qab waxay u leeyihin maskax sida wax loo xaday barteen youtuberada facebookay kaa xadayaan youtube ay kaa xadayaan tiktok weyna daakhilta waa lagaa xada instagram waa lagaa xada adiga aaladaha social mediaha kan ugu weyn oo ugu magac sareeyo oo laga sameynayo qada oo laga sameynayo maneenada waa lagaala boodaa marka aada iyo aada ugu ximahay waxaan rajeynayaa inuu kusoo laabto youtube channelkaaga dabcan dadkii shalay taageeraha ku ahaa waa aniga aan kamid ahayna youtube cusub hadaa furtid iyo youtubekaan hadaa sii joogtidba anaga sidii uun aan ku fiirsanaynaa insha allahu tacaala wuu kusoo noqonaa youtubekaaga adigoo faraxsan adiga iyo odagaaga ilmaha aan abrarta u ahayne waa wada arkaynaa idinkoo faraxsan aan rajeynaa inaa idin wada aragno marka hadday barnaamijkana ku dheeraan maayo waa lasoo sooman yahay energy dhanna ma haayo afurka waxaa nooga dhiman wax yar marka baayo waxaan ku leeyahay ilaahay quluubtaada kuu dejiyo insha allah wuu kuusoo laabanaya haddii ilaahay kuu qoray wuu kuusoo laabanaya haddii uu kuusoo laaban waayeni dadkii adna janaal joogeen waa joogaanna weli waana ku salaamayaa barnaamijkan maanta intaasoo kusoo abjiraayo walaashiina faisaamiir oo idin leh peace and love soomaaliya nabad.